bismillaahi wa kafa asalaamuullahi calaykum khyaar meel walbaad adduunyada ka joogtaan doonaa oo jaamacadda s mc sirdoonkeeda uu helay codka idinsoo horumaray guux iyo dabayl baan ku furnaa waan idinka raali garaynaynaa dadka hadda kadib codadka soo duubaayana waxaan rajaynaa in si nadiif ay usoo duubaan walaayaal sidoo kale cod muuqaalkii hadaay dagaalkii leelkase iyo sacad waxaa weye cudurdaar baan ka bixinaynaa codku nadiif ma ahayn baa la yidhi taasna sababteed waxaa iska leh fayriskana lagu soo furaayo iyo in la diidan yahay dadka inaan soo gaarsiino codka dagaalkaasi waxaan kaga hadalnay oo koobanna waan ku soo celin doonaa laakiin shirqool weyn ayaa jira haddaan soo koobo dagaalka mudug ka socdaa waxaa shirqool loogu dhigay laba nin oo lakale yidhaahdo siciid cabdulaahi deni iyo axmed cabdi kaariyo qorqoor shirqoolka dadkii fulin lahaana waa loo diyaariyey waxaana loogu tala galay haddii siciid cabdulaahi deni oo maamulka puntland ka socdaa iyo ma arkayse axmed cabdikaariyo qoorqoor dagaalka ay soo dhex galaan islamarkaasna ay yidhaahdaan ma arkayse nabad ama waan nabadaynaynaa markay meelahaasi yimaadaan in meeshaasi lagu shirqoolo ayaa vila soomaaliya ciidamo ma arkayse shirqoolka fuliya ay u diyaarisay ama qaraxyaha noqdaanu ama toogasho toosa sidii cabdirashiid cali sharmaarke laa sacaanood kun sagaal boqol lixdan iyo sagaalkii lagu sameeyey ha noqoto macnihii deni iyo axmed cabdikaariy qorqoore in lagu dilo ayaa loogu talagalay waxaan qiyaasayaa in ma arkayse sirta aan idiin fashilinay sababta macnihii deni iyo qorqoor ay usoo geli karaan maxay tahay sababta waxaa weeye meesha lagu dagaalamayo dadka dagaalamayo waxay ka kala tirsan yihiin alaba maamul si kale haddaan u dhignana waa hawiye iyo daarood haddii si kale aan u dhignana waa galmudug iyo puntland hadaba galmudug iyo untland leelkase wuxuu ka tirsan yahay maamulka glmudug unn ayuu ka tirsan yahaybaandhihi lahaa sacadkana wuxuu ka tirsan yahay maamulka galmudug marka puntland iyo galmudug waxaa weeye heshiis nabadeed ayaa ka dhexeeyey magaalada gaalkacyana way u barantahay waawee ifty oo kale ayay u tahay qadkai cagaarnaa ayaa jiray waa kan ma arkayse macnihii lagu heshiiyey magaalada in lagu wada noolaado iyadoo laba gedi la wada degayah marka waxaa jiray iskaashi amni haddii puntland dhankeeda dhibaato ay ka timaado in buntland ay soo qabqabato wxay dhibaato u geysta reer galmudug galmudug hadii dhibaato ay ka timaadana in maamulka galmudug isagu u gacanta ku soo dhigo si dadka walaalaha ee degan ee dariska ah aanay isu delin ooma arkayse nabadda degdeg looga shaqeeyohadaba bila soomaaliya waxa ay ka shaqaynaysa waxaaweye in labada maamul maarkayse dagaalka uu ku fido marka ugu dambaysana yani dowlada federaalk iyo shabaab oo iskaashanaya puntland maarkase weerar lagu qaado oo la qabqabto ama la baabiyo si nidaam dictatoriyad ah maarkase dalka looga hirgeliyo si kale hadii loo dhigana daaroodka loogu dhameeyo hadaba dagaalkan hadda marka la abaabulay oo maarkase mansacadka weerarka uu qaaday muddaa laga shaqaynayey waa kan maanta weerar ay ku cabiyaan leelkase caano badana lagama cabbin ilaa iy hadda meydka wacdad dhaafay dhaawacyada la kadaalika marka waxaa loogu tala galay haddii nidaamkii labada maamul ee u dhexeeyey ee galmudug iyo puntland ay dhahaan annagaa dhexdhexaadinayna ee dadka isu keenayna basida caadada ay tahay qoorqoor iyo deni ayaa noqonaya labada hogaan ee meeshaasi looga baahan yahay in ay soo kala dhex galaan oo yimaadaan marka siciid deni iyo kaariye qoorqoor haddii ay dagaalka soo dhex galaan oo yidhaahdaan dadka waanu heshiisiinaynaa meeshaasi xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisa waxay diyaariyeen raggii dili lahaa siciid deni iyo axmed cabdi kaariyo qoorqoor sidaey u dilaayaan ani mouje ani waxaan ogaay wxaa weeye in la dilo qorshaha inuu yahay siciid cabdulaahi deni iyo axmed cabdi kaariyo qoorqoor xisaabtana ku dar kaariyo qoorqoor hadda kahor afar jeer in shirqool loogu dhigay galmudug xasan sheekh maxamuud oo degan magaalada dhuusamareeb markuu lahaa dagaalka wejiga koowaad mar waxaa loo dhigay meesha la laasgacmay waa tii cabdiqaybdiid iyo dhaban cad ay ku dhaawacmeen oo isaga nafsadiisa uu ku dhaawacmay qoorqoor marna waxaa weeye waa kii ma arkayse meeshii dhudublaha uu deganaa cee la helay waa kii miinada loo dhigay oo biyaha mara ma arkayse macnihii uu doontayba kaariyo qorqoor uu ku dhiman gaaray laakiin uu ka badbaaday adiga ilaayo afar shirqool ayaa loo dhigay axmed cabdi kaariyo qorqoor ogaalkaygii ogaalkiinnii markhaatina waa ka ahaydeen idaacadaha sidaan usoo tabinayna wakhtigaasi marka ha la yaabin shirqool hadda ma arkayse inay dhigaan laakiin ma arkayse qofkii wakhtigiisu dhammaaday ayaa horta dhimanaya balse taxaddar baa jira annagu marka waxaan hadda sheegaynaa ilaahay wuxuu noo fududeeyey siraha damuljadiid inaan bannaanka soo dhigno oo ma arkayso ummadda soomaaliyeed aynu la wadaagno axmed cabdikaariyo qorqor iyo siciid cabdullaahi deni marka waxaa u roon ra'yiga aan qabno cabdinaasir cali cabdulaahi beenta naga dhaaf haye sawirkaaga maxaa u soo saari weyda beenta naga dhaaf markaana leedahay marka sharqoolkan aan sheegayno aad ka gubanaysaa soo maan waa damuljadiidaa taageersan tahay adiga siciiddeni iyo qoorqoor in la dilaa l rabtaa maya annaga waxaan qarinayna male mar haddii mahad salaad oo la dilaaya aanu sheegnay oo xasan sheikh maxamuud shirqoolkiisi la dili raba aan sheegnay oon mucaarad aanku nahay wax diiday male axmed cabdikaariy qoorqoor iyo siciiddeni oo la rabo in shirqool lagu dilo inaan sheegno wax diiday male marka waxba ha gugubanin idaacaddan waa idaacada cadaalada iyo daacadnimada iyo xaq soorka ilaahay baa noo fududeeyey inaan sirta damuljadiid aan sheegno waana sababta keentay xasan inuu idaacada yimaado uu cabaadayo uu leeyahay ilaaha ka cabsada ma arkayse warka beenta dhaafa yomil qiyaamahu noogu yeera ataa halay kuwa beenta afuufay kulaa isagii oo masaajid been kasoo afuufay isma arkayo yomil qiyaamihii aan u bixiy domisday uu yidi erey ingriisu isticmaalay xamso oo dhahaya lasoo tarxiilo kuwan dibada faceboo ka qaylinay ma arkaysid miya oo ma arkayse mn ma arkaysi mia aadan madoobe oo ma arkayse man u dhaaranaya dadka baraha bulshada ka hadlaya oo annaga aan kow kanahay intaasoo dhan runbaad diidaysaan mnrunta in la seegad diidsaan shirqooladiina in la sheegaad diidasaan somamarka damajidiid waa dabeecadooda ma waxaa been ah in axmed cabdi kaariyo qoor qoor laasgacmay hadda ka hor xasan sheekh maxamuud iyo saaxiibadiisa ay ku dili gaareen oo shirqool ay u dhigeen oo kaariya qoorqoor qoorta ay dhaawac kasoo gaadhay oo hadda facebook haddaagashid aad ka heli kartid iyo internetka socal media oo cabdiqaybdiid inuu ku dhaawacmay oo dhaban cad inuu ku dhaawacmay labadii oday ee sacda mabemba ceel la helay in axmed cabdi kaariya oorqoor miinadii uu ka badbaaday islamarkaana ragga ay ku dhaawacmeen diyaarada helicoptr lagu soo qaaday mabemba qoorqoor afar shir qol in loo dhigay mabemba waay dagaalkan hadda dhacaay isagoon dhicin muddo inaan sheegayn mabemba xasan sheekh maxamuud iyo saaxiibadiisu in meeshaasi dagaal hawiya daarood ay ka huriyaan bay doonayaan mabemba in ma arkayse macnihi caruurihii mareexaanka oo dugsi ku jira macnihii habargidir loo diray ay laayeen dambuljidiid ay ka dambeeyeen mabeemba ma dir iyo mareexaan in madaxa laysu geliyey oo isbaabiyeen mabeemba dagaalka ma arkayse markii mareexaan iyo habargidir uu shaqayn waayey sao kan ma arkayse dir iyo mareexaan loo rogay mabeemba hadda aan kula hadlaayo manii dir iyo mariixaan markay dhuusamareeb shirkooda manii qorqoor u hor farhiistay maadaama docda laga weerarayo sacad iyo leelkase in madaxa laysu geliyo mabeenba maanta xabadda inay socoto ma beenbaha baaruudda in laysku shubay ma beenba been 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 bay baratay runta ayaa ndhegaha lagugu shubayaa marka colaad ma wanaagsana mouqaalkii hadaaya waxaa la ii sheegay codka inuusan aad u wanaagsanayn haddaan kugu celinay marka dhegahaaga nadiifso mar kale dagaalka maantay waxaa qaaday beesha sacad baa qaaday waxay weerartay leelkase sacad iyo leelkase waxay kala degan yihiin haddii magaalooyin aan kuu tilmaamo goldogob iyo bandiiradley bandiiradley juquraafi ahaan magaalada gaalkacyo waxay u jirtaa lixdan kilometer marka aa ka timaadid muqdisho oo aamartid mataban garoore guraceel aad martid dhuusamareeb aad martid godin laba iyo mareer gur aad martid markaas kadib yani cadaaday markaa gudubtid oo manihii dhulkaasi gelinsoor aad timaadid gelinsoor magaalada ku dheggan waay bandiirad ley waa dhul bannaan oo gelgelimaa sideeda ahaanba dhulka lagu dagaalamayo waa dhul bannaan meeshaay isku dilaayaan sacad iyo leelkasay oo ka kala tirsan habar gidir oo hawiye ah iyo ma arkayse macnihii daarood si kastoy ahaataba lixdan kilomitir bay u jirtaa bandiiradley magaalada gaalkacyo ee u kala baran tahay daaroodka iyo hawiyaha iyadoo dirtuna labada dhinac ay ka degan tahay gaalkacyo waayo dirtu waa dhexdhexaad dagaalka sacad baa qaaday sacad waxay gubeen gaari leelkasa uu leeyahay inta ada aliu jiwdhayafaqtii hore leelka waaa laga dilayooa qofood oo dagaalamaysay iyagaana weerarka lagu qaaday oo lagu camiyey waxaa loogu tegey ebooska leelkasaha uu joogo ayaa weerarka macnai loogu geeyey sacad baa weeraray leelkase iyaguna waxay gubeen laba baabuur way gubeen gaarina gacantay ku dhigeen isla markaasna waxay qabteen ciidamada sacadka oo dowladda federaalka soomaaliyeed tuutahooda wata oo haddaba baraha bulshada aad ka heli kardhaan ayay dhakabsiiyeen leelkase macnihii jabka ay soo jebiyeen sacad waxay ku keeneen bandiiradley bandiiradley sacadkii degganaa waa deegaanka ugu weyn aaggaasi waa ay ka qaxeen caruurta iyo dumarka iyo marasta waa yeel kulli bandiiradlay waa laga qaxay rasaasta madaafiicda oo aan waxba loola harin ayaa lagu duqaynayaa magaalada bandiiradley leelkasaana waxay joogaan afka ma arkayse bandiiradley yacnii sacadkii weerarka macnihii galay habargidir oo dhan baa la socotayo sida la sheegay in kastoo leelkasaa isaguna yanii buntland hadda la soo safatay dagaalka inuu ballaadho manihi loo badinaayo yacnii sacadka marka yani la soo jabiyey haddana rogaal celin bay sameeyeen haddana mar kalaa lasoo jabiyey dhegtaa dhiigga loo soo daray magaalada bandiiradley waxaaweeye waa laga qaxay anigu nin raxweyn baan ahay daaroodna maahi hawiyana maahi laakiin warbaahintu waa inay runta sheegtaa wixii markaasi dhacaayo waa in siday tahay ay usoo gudbisaa sacadna lama jiro leelkasana lama jiro colaadana kuma faraxsani dad soomaaliya inay islaayaan bandiiradley macnii in lasoo gaaray oo leelkasuhu ay soo gaareen afkeeda lagu kala qaxay waa kan beenlahw waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa bandiiradlay maqaayadaheeda sidaan bay ahaayeen dagaalkana saaka aroortiibuu bilowday sacad baa weerar ka bilaabay haddii sacad la jebiyeyna waa sheegaynaa haddii leelkase la jebiyeyna waa sheegaynaa had walba xaaladda siday tahay weliyahi wa inuu runta sheegaa xaaladda sidaan bay ahayd sacadka si xun baa loo soo jebiyey ama habar gidirta waa kan waa maqaayadihii bandiiradley barqadii saaka sidaan bay ahayd bandiiradley waa lagu kala cararay sidoo kale ciidamada dowladda maarkayse ciidamada dowladda soomaaliya oo dagaalka iyagana galay rag baa la qabtay oo tuutaysan maarkayse ku jira dagaalka oo si toosa u dagaalamaya noolnool ayay qabteen nimanka leelkasaha ah raggaasi iyaga ah waxaa weeye muuqaaladooda waa la arki karaa xabaddoo socota mana qurxoona askari soomaaliyeed oo ma arkayse qaranka soomaaliya matalaaya in dagaal macne qabiil uu ka qayb qaato waayo askarta sidaas looma tababaro askarta dagaal qabiil inay galaan siyaasad inay galaan awaa ka mamnuuc laakiin dagaalkan waa dagaal diyaarsan oo loogu talagalay shabaab iyo kuli in loo adeegsado ma arkayse nimankan daaroodka ama puntland sidoo kale waxaa lagu eedeeyey dirta iyo aemareexaanka markay is dileenna ee in iyaguna mareexaanku ay soo adeegsadeen ciidamada dowladda soomaaliya waa la sheegay laakiin hadda leelkaso waxay soo bandhigeen muuqaal cad oo cadaynaya in ma arkayse dadkii dagaalka ay ku qabteen iyo teghnikadoodu dowlada soomaaliya tuutihii askar ugu jirtaa hubkii qaranka ay wataan mn nolosha lagu qabtay meeshaasi marka way iska caddahay dowlada inay qayb ka tahay oo garab ay la jirto sidaasna ma qurux badnaa